waddanka Hindiya waxa weeye waddan uu aad iyo aad u soo xoogaysanaya maqaamka ay caalamka ka joogaan marka la eego dhinaca dhaqaalaha sanadadii ugu dambeeyay iyo cududooda militariba tirada dadka waddanka Hindiya waxa lagu tilmaamay inay ka badan tahay 1 bilyan iyo 300 milyan oo qof waana waddanka labaad ee caalamka waqtigan xaadirka ugu dadka badan waddanka Hindiya rasmi ahaan luqadaha lagaga hadlaa waa 22 ee dawladda u diiwaan gashan laakiin luqadaha caadiyan lagaga hadlaa waa ilaa 1600 luqadood diinta ugu badan ee dadku ay haystaan waa diinta Hinduuga muslimka ayaa ku xiga masiixiyiin fara badan ayaa iyaguna ku nool waddankan Hindiya waxa kale oo jira diimo fara badan oo kale oo dadku ay caabudaan waddankan Hindiya magaalada Hyderabad waxa weeye magaalada ay ugu badan yihiin ee dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin waddankan Hindiya goordhow ayaa Ibrahim Cumar Baafo waxa uu eegi doonaa bal hadda Soomaalida halka joogta iyo waxyaabaha ay qabtaan laakiin marka hore Shakiib Abdi Jabbar ayaa waxa aan weydiinayaa bal hadda magaalada Hyderabad iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay Shakiib Hyderabad muhiimadeeda bal nooga waran muhiimadda Hyderabad waxa ku nool 7 milyan oo qof oo isku jiraan Hindi Muslim iyo Christian information technology-ga iyo warshadaha waaweyn ayaa isku yaalaha Hyderabad waxaana ku caan tahay baryaaniga Hyderabad waa cuntada baryaaniga Hindiga baryaaniga waa cuntada Hindiga baryaanigu wuxuu ku soo dhashay Lucknow wuxuuna ku barbaaray Hyderabad waa hagaag wariye Ibrahim Cumar Baafo ayaa imikana eegaya bal hadda sababaha kala duwan ee Soomaalidu ay ugu nool yihiin magaaladan Hyderabad waxaan ku suganahay xaafad ay ku badan yihiin Soomaalida ku nool magaalada Hyderabad ee dalkan India xaafadda waxa la dhahaa Baramot baa la dhahaa waxay ka tirsan tahay degmada Tuulo Jooge baa la dhahaa waa xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay hadday noqoto arday hadday noqoto dadka bukaanka xanuunsanaya caafimaadka u yimaada intaba halkan ay u badan yihiin marka loo fiiriyo way jirtaa meel kale Soomaalidu degan tahay ardaydu ay badan tahay Maxamed Cabdi Cayntee wariyaha Universal ee dalkan India ayaa iiga waramaya Soomaalida halkan ku nool waa maasita Baafo meeshan waxa waa meesha Soomaalida u badan tahay Soomaali badan adii ku dhawaad ilaa iyo 1000 in ka badan meeshan degan waxay isugu jiraan caafimaad iyo arday hab u badnaadaan ereyadan waxa u badan caafimaadka waxaan u imid caafimaad runtii waa magaalo aad iyo aad u qurux badan waa magaalo Soomaalida badan ay u imaadaan caafimaad waa magaalo macnaha oo dadkeedii aad u fiican yihiin dadka ku nool Hindida marka maxaa marka gaadiididii ah wallahi ardayda hadaan nahay anagu gaadiid waxaan noo ah mootooyinkaas waanu ka haysanaa waxaan ku tagnaa jaamacadaha iyaga waxaan ku tagnaa meel kasta aan u baahanahay haddii masaajid noqoto haddii noqotona wax suuq oo u baxeeno haddii noqotona adeeg soo qabsanayno ay bal hadda nasaar soo fuul والله باشتني وحوي باشتني أدو فود استعمالكذا wax badan ma cunayso shidaal yar baad ku shubanaysaa meesha danta soo maraysaa way ka kharash jaban tahay baalaha kan la dhaho wadooyinkan oo saddex taayir leh aad bay u kharash jaban tahay majority Soomaalida loo wata inaan mooto lahayn waxa uu baran karo way ku adkaanaysaa mootooyinkan ayaa sidoo kale khatartooda leh intii aan goobta joogay waxaan arkay wiil ka mid ah dhalinyarada Soomaalida oo shilku galay mootada waxaana la ii sheegay shilalka noocan oo kale inay caadi ka tahay magaalada Hyderabad aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibrahim Cumar Baafo waa Cabdisalaan Hereri Universal TV Hyderabad koonfurta Hindiya